kal fadhigii shanaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka degmada Berbera fadhigiisii koowaad ayaa maanta ka furmay xarunta maamulka degmada Berbera waxaana gudoominayay kal fadhigaasi gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin sidoo kale waxa iyaguna ka soo qayb galay badiba xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera ugorreyn kal fadhigaasi waxaa furay xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali oo isagu faahfaahin ka bixiyay ajandayaasha qodobada lagaga doodi doono kal fadhigani maanta oo ay taariikhdu tahay 15kii bishii February 2022ka biidnillaah waxa inoo furmi doona kal fadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Berbera oo ay ka soo qayb galeen ama ay fadhiyaan 12 mudane kal fadhigani ajandayaashiisa waxa uu ka kooban yahay 3 ajande oo kala ah ajandaha koowaad ee ay falaqayn doonaan mudanayaashu waa abaaraha iyo aafooyinka soo noqnoqda ee iminkana muxuu ahaayey dalkeenna haya guud ahaan qodobka labaad waa baahiyaha dheeraadka ah ee dhakhtarka degmada oo kal fadhigii horena ku jiray qodobka saddexaad oo ah samaynta xeerka iskaashatooyinka degmada ka howlgala oo loo baahan yahay inay mudanayaashu ka doodaan islamarkaana ay xeer ka soo saaraan lagu maamulo saddexda ajande ayuu ka koobnaan doonaa kal fadhigeenu gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tagay golaha deegaanka degmada Berbera qorshayaasha sanadkan cusub ee 2022ka iyo sidoo kale aafooyinka ay ka midka yihiin abaaraha soo noqnoqday ee dalka ka jira waray Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa isagaa gacantiisa lagu deeq baxaaye in ummadda muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado oo dhammaanteen naga dulqaado aafaadka abaaraha bilowga ah gudoomiyaha gobolka wuxuu hawlgeliyey guddi heer gobola oo soo qiimeysa xaaladda abaareed ee gobolkan iyo degmada Berberada iyo degmooyin ka sii farcama degmada Berberada warbixintii ay soo celiyeen guddidaasi ay usoo celisay gudoomiyaha gobolka wadajirna warbixintan ugu siisay waxa ay soo gudbiyeen 3 qodob oo ay usoo kala bixiyeen qodobka koowaad iyo qodobka labaad iyo xaalad SOS ah oo qodobka saddexaad halkay odhan lahaayeen waxay u bixiyeen xaalad degdeg ah oo aan u baahneen in la sii eegto ee degdeg looga jawaabo waxay war keeneen qodobka koowaad in marka in laga sameeyahay abaarta gobolka oo ay u sii qeybiyeen meel biyo leh oo baadka kusii yaallo iyo meel biyona gobaabsiin baadkina gobaabsii yahay waxay kaloo soo raaciyeen ceel biyoodyada jira oo qodobka labaad ah 5 ceel oo fadhiya 1 ceelo degmada sheekha iyo 4 ceelo degmada Berbera qodobka saddexaad oo u dambeeyana waxay yidhaahdeen oo SOS yidhaahdeen in degdeg loola gaadho goobo cayiman oo iyagu ay tabaaxeen sheegeen oo ah degmada Sheekh tuulooyin ku yaalla ximan iyo cagaarrey iyo doodama in la degdeg loola gaadho biyo loola gaadho oo laga howlgalo iyo intan u dhaxaysa xabaalo tumaalada iyo degmada stopta inta u dhaxaysa iyagana in degdeg loo gaarsiiyo barkadahaas oo biya dad badan ay kusoo guureen barkadahaas inay bilaabiyihiin waanu ka jawaabnay maamul gobol ahaan iyo degmo ahaan ugu isku tiirsanayna degmadii Sheekh maamulkeeda loo marayo
waxay ka hawlgalaan dadka waxa ay u qabanayeen oo aan biyo gaarsiiyo aan dimada barbara waxa laga soo warbixiyeena waanu ka shaqeynay oo waanu kicinay barkadihii ay ilaadeen biyaha lagu shubana waanu ku shubnay oo waanu gaarsiinay xaaladda abaareed waa taa wasaaradda kaliftaydeenu kalfadhigeena qodobka koowaad ka dhiganno oo runtii miisaaniyadda aan san walba ansixinno aan hirku lahayn ama meel marka xaaladaha noocan yimaadaan laga isticmaali karo looga soo saari karo marka aafaadku ilaahay subxana wa tacaala inaga hayo waa badan yihiin qadarku waa dhacaa mar walba waa joogto in miisaaniyadda sanadka soo socda insha allahu kalfadhiga ee qoshaha ay golaha deegaanka ku darsadaan in hidh cayiman iyo dhaqaale cayiman loogu talagalo aafaadka dabiiciga ah ee soo noqnoqda inaga gobolkeenna waxyaalabaa jira sanad walba dhaca kuwaasoo aada u dhibaateeya bulshada laba qeybood baa sanad walba inagu dhaca oo waxaa dhaca iskuullada dabeelo xoogan baa ka dhaca laba bilood joogta ah iskuullada way duniyaan oo jingaday ka qaadaan waa in lagu talagalaa oo miisaaniyadda loogu talagalaa hid loogu sameeya dab baa dhaca oo guryaha gubta oo meheradaha gubta iyagana in golahu si degan uga fakaro dena uu qorshe saxan uu sameeyo miisaaniyadda loogu daro insha allahu haddaan si guud ugu maro warbixinta sanadkeenii hore tegay oo daraskii miisaaniyaddeenna wuxuu ahaa 105 ayuu ahaa sanadkii 2022 hoosu dhac 107 baa ku yimi gundigu tahay xanuunkan aafada ee soo noqnoqonaya baryahantii dameyna haystay alxamdulilah mashaariicda 199 wixii aanu ku tala galnay way noo qabsoomeen ku talagalkii miisaaniyadda sanadkii tegay 2022 markaan u eegno qorshayaasheenii sidoodii ayay inoogu fuleen marka laga tago intaa yare ay iyadu ay dakhli ahaan ay usoo xaroon weyday marka laga reebo waxaanu iska gudageli doonaa insha allahu waan kusoo koobi doonaa kalfadhigeenna inaanu gudagallo insha allahu waynu furan doonaa kalfadhigeenna waxaanu ka doodi doonaa qodobada halkaa yaalla oo ay runtii baahi weyn u qabto bulshada ay mas-uulka ka nahay maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera abka dahab las iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab las oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab las waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dego istiwaan geli adiga oo raacaya weydiimaha istiwaan gelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil badan $160 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud mar kasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus